ciidan Ethiopian ah oo la leeyahay laba weeye ayaa Malaysia-da gacantooda nimankii dagaal beeladeeda isugu yimid oo Malaysia-adka ahaa gacantooda ku jira meydna waa jira Ethiopian sida nala soo xaqiijinayo waxaanu xiriirro badan la sameeynay safaaradaha Ethiopia waxaanu xiriirro badan la sameeynay sector 4 nimanka la yiraahdo oo AMISOM oo fadhigooda uu yahay Hiiraan magaalada la yiraahdo Beledweyne waxaanu xiriir badan la sameeynay Kililka iyo madaxdiisa waxaanu xiriir badan la sameeynay dad badan oo involved ku ah arintaas waxaan u sheegnay in la hayo ciidankaas xitaa meydkii iyo labada ruux oo Ethiopianka ah oo ciidanka lagu sheegay oo la hayo in ay nool yihiin caafimaadna qabaan Maleysiyaadkiina gacantooda laga soo wareejiyey oo ay ku jiraan ciidanka gacantiisa waxaan u sheegnay maca qalabkii ay wateen oo ah hubkoodii iyo rasaastoodiina inaan hayno way soo doonteen maantayto waxaan ognahay maanta in ay ka handhaala joogaan nimankii raadinahayey annaguna waxaan diyaar u nahay inaanu ma rabnay dhihin maxaabiista laakiin waxaanu doonaynaa waa meydka inaan aragno waa haddii Ilaahay kuusama ogol yahay qalabka ay wateen nimanku oo hub iyo rasaas wixii ay wateen ah ayadana waxaan diyaar u nahay inaan ku wareejino mar dhowna ka handhaala ayaa ay dhici kartaa inaan aadno oo aanu arrintaas sirgelino kulley wax walba oo dhaca khalad waa ka imaan karaa waxaan rabaa deriskayaga walaalaha iyo Ethiopia haddii ama lagu xadgudbay xuduudkooda ama ay ku xadgudbeen kaayaga si kastoo ay u jirtaba waxaanu diyaar u nahay inaanu kala xaalno waxaanu diyaar nahay inaanu ka wada hadalno waanu ka xunnahay violation kasta oo ka dhici kara xuduudaha dhexdooda waxaan aqbalsannahay oo taageersannahay ilaalinta xuduudaha waxaan ku talinayaa dhanka iyagana in aanu ka dadaalno in aanu galno xuduud deris mana dhici doonta haddii Alla idmo waa ka dadaali doonaa waxaan aniga oo ku hadlahaya afka dowlad goboleedka u tacsiyeynhayaa dhammaan ehelka tolka qaraabada walaalaha deriska xididka xigtada xigaalada wiilasha iyo gabdhaha ehelka ah oo ku dhintay haddii Alla kuu sama ogol yahay ka handhaale agagaarkeeda waa geeri aad iyo aad u fool xun baa ka dhacday waan ka tacsiyeynaynaa waynana taabanaysaa dhammaanteen berigii hore dib waa dhici jiray dib marka uu dhaco oo dil iyo dagaal dhaco dadku waa isku gurman jireen laakiin gurmad dabkii hurahayay lagu sii huriyo ma ahaan jirin gurmadkuye gurmadku wuxuu ahaan jiray gurmad lagu daminahayo dabka kacay maanta waxaad moodaa si kale inay wax u dhaceen maalmahan oo dhan iyo waayahan dambaba waxa Soomaaliya ka dhacayay markii meel la isku dilo waxaa loo gurmanahayaa hadda in dabkii dab lagu sii shido waxaan ku baaqaynaa haddaynu nahay galmudug inaan dabka dab lagu hurinin inaan meelo fogfog la isaga soo gurmanin si dabka loo huriyo inaan xuduudo la isugu tilaabin in Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay la isugu gurmado si islaamnimo ah oo Ilaahay jecel yahay oo dadkaas walaalaha ah oo dhibku kala gaaray waa la avoid garayn karaa waa la joojin karaa dagaalka hadii Alla garab lagu siinayo in dagaalka la joojiyo waxaan hubaa haddaan nahay galmudug inaanu ku bixinay effort tiro badan inaanu u aruurinay ciidan tiro badan in aanu ku dadaalay sidii aanu ku joojin lahayn caqabadaha jiray yes of course caqabadaha jirayna waxay u badnaayeen meesha wax ka dhacayeen oo ahayd xuduudkayaga meel ka baxsan oo aanan haysanin afgarad dowladda deriska aanahay oo xuduudka leenahay aanu ciidankayaga ama ugu gudbin karno ama ayaga aanu amarro ku siin karno dhihi karno kala difaaca dadkaas waxay doontaba ha noqotee xaggana la isku dhaaf
dadaal intii aan bixin karnayna waan bixinay waxaan ku baaqaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba dadkaas ehelka ah oo dhibku kala gaaray si ehelnimo ah inay inta u wada hadlaan si ehelnimo ah loo xalliyo dhibkooda haddii ilaahay kuu sama ogol yahay waxaanan aad uga tacsiyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhimashada dhaawaca dhibka ka dhacay meeshaas wixii dhintay allah u naxariisto inta dhaawaca ahna ilaahay hadduu noo sama ogolaado waanu dadaalaynaa sidii aanu wax ula qaban lahayn waana bilownay hadda.